بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن دهور وناكسن هبين وناكسن هبين ولي مقارن دتك قاركين دهور وحدي سببتو أتساعدا دهور أي تهي وإذا ودى السلام يا وقتي يرو جانس آن هلاي أيان هلاي أدين سوق لي سوحان ربا إنان كالة طبقة مش إيئة وحير أن يرسو عقالو سو دبو أدبانو محسنتا ولا شيء إيو إنت كلو كجرتبه عثمان وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ساكي وا سبرايز وحن دونيا إنا ماركتي إذن لو داغ فكرة وأني ماركتي لنكي كسوعتا وعربو إنا إذن كان إذن كبرا رجيو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إسماعيل عثمان all of you وحاكو قرن ماشي سؤاشي أنكو سو قرن peaceful mind produces endless result مسكح دقن وحي سو سارتا نتيجو أو أن دماد لحين af Soomaali ahaan maskax degan waxay soo saartaa natiijo aan dhamaad lahayn marka ma tahay qof markay wax ku soo wajahaan deganaan kula wajaho hadii aadan deganaan kula wajahin waxaad ogaataa in wixii result aan helin natiijo oo aad helaysid adiga gudahaagi wixii soo baxay kaliya helaysid waana idin sharaxi doonaa waxa aan ka wado مدى عذا sometimes أذيو مسكح ذا ذبوحذو فيري وقف كا أبسد كا ديو كا حناجيهي أمو حلقي يابا إنا بنانك كتماد وجوي غايق ما عرهتي وسكو قصيهي قوري غاتمي قف كلاو ابن آذن إنو كلاحظو حسكو دييسا قف كاس ابن آذن كاه إنو كفهمايو إنو أوجيهي واحا قدهاي أدريميسيد وقف كي وحا أسيغن الجوي دقنو كجيرا قف كاس كلي وحو كلي ما ذوك الوحو كناحي إن كورن ما انتا دسان أما سان أما وحاذ العادي يو كناحي أذيغن وحا تراضي وح مكوشيغا get out my way وددي ذكور لحو sometimes وحاد عيس والدين توكل إلمو هودة وحي كلو وجهان exactly وحي قدو هودة كجيرو حدا اسكود ديدن وحا قدها كجيرو قف كلي إنو كل فحمن وحا أغاتا إن هذا نكون نولين نولل ونعكسن أوب أو أهين ماركتي النبت قليئة نولش النبت قليئة ذو وحي تهي مركي وح كل سو وجهان ووح بنانك كي ماذا جيركا غسو تابتان حسو سارن وسيدو هاد فيري تسالة أهانا إذن سينايا بنانك هاد تن أهدين سيوكال بنانك أكتي مقرغ أسو غشي أذيغو مسكح ذاد اسكو بوخسن ميلا فريستي you need a peace of mind إنا ميل فريستي لكن waxa u baahan tahay in dadkaas maskaxdooda ayagana sida adiga dareemays ma dareemayaan in a peaceful adiga is digested before aad hadlin hadii aad tahay qof aan adkeysan karin oo wixii ku jiro dadkaasna ay ku fahmin sababta waxan gudahay ku jiraan you need to sit down waxa ma ka dhibis wayna meel free seated 2 to 5 minutes nafta the sea 2 to 5 minutes kaas oo observe as a mini sit sababta ah feeling kas aad dareentay emotion kas ku soo galay exactly waxaas upset lagaaga dhig lagaaga xanaajiyay it has to observe gudahaaga inuu maareeyo observe sameeyo oo adiga la dhiil gareysid waxa gudahaaga ku jira waxa la yiraahdo consultant wax adiga maareeyo tala ah waa taa ka hadlay aan dhahay gudaha waxa ku jira wax maareeyo talo wanaagsan ku siinayo marka adiga is dejisid dadkaas banaanka ah tartiib ula hadal otherwise badankeena waa arkay dadku waxay u badan yihiin buuq adiga kugu furan sababtoo ah buuq uu kugu furnaan karaa ibn aadanaha every single day not positive ma ahan mar waxa dhacaysa laga xanaajiyo mar waxa dhacaysa in adiga you own self upset tahay so when upset kas aad tahay hawo galaan inaad qof kale asagana aad riyuun ka dhigtid oo upset aad ka dhigtid kow inaad meel fariisitid hadda let's say baasto kale markaa karinaysid biyaha baastada fiiri way marka hore aad ku dabooshid waxa soo biyi way intay kululaadaan ayay soo daadana wayna daboolka ka qaadid gudahaaga marka wax soo galo aa xanaaqdid waa saasoo kale kor usoo baxaya hadhowdii daboolka markaa ka qaadid cabaar uu joogo biyihii way yaraanayaan waxa laga yaaba haddaadan xataa daboolka ka qaadin daboolka aa ku daysid biyahaas ay soo daataan marka dambe waxay noqonaysaa biyihii inay dhammaadaan baastadii ee meesha ku harto problem kaas waa baastada problem kii haray laakiin if you allow it marka hore observe ina samaysid gudahaaga intuusan biyahaas dhammaanin oo baastada kaliya isu ku soo harin oo baastada soo adiga gudahaaga ah allow biyahaas inaad dareentid jirkaaga si xanaaq uu soo galaa marmar waxa soo gala xitaa barkin qaada barkinta feer la dhac intaa qof kale xanaaq feer la dhixi lahayd
ama ina inta qofka aad la hadli lahayd oo hadal aad dhihi lahayd, waxaad tagtaa meelaha boxinka lagu sameeyo, meelaha maaragta jiimka tag, waxaa samaysaa maskaxdaada si adiga gudahaaga aad la dhiilgareysid, kadib dadka kale aad la dhiilgareysid. Wayna dhacdaa waxyaalahan, anaafsiined aniga waa arkay, wayna ku dhacdaa dadka badankooda. Laakiin be careful, qofkaas kale waxaana ogaataa endless result haddaa ratid peaceful mind ina ku noolaatid. Peaceful waxaa ka helaysaa observe ku samey waxa gudahaaga ku jiro. Mana idinku sii dheeraanayay, waa maxsantihiin. Waxaan rabay messagekaas inaa idinla qaybsado, be careful. Banaanka haddii lagaaga soo xanaajiyey ama aa problem ama buq kugu furmay, ha is oran qof kale wuu ifahmi karaa, sababtoo ah qofkaas kale maskax kaluu leeyahay. Qofkaas kale waxaa laga yaabaa jawi wanaagsan inuu ku jiro, jawi adiga aad ku jirtid maanta inuu asaga yesterday ku jiray, oo laakiin maanta jawi macaan uu wato. Laakiin don't destroy that jawigaas qofkaas uu ku jiro, oo jawi wanaagsan uu ku jiro. Ama ilmahaas yarka ah oo iskuulka ka yimaaday oo waraaq kula soo dul istaago, oo maskaxdooda fresh ay tahay, oo guriga markay yimaadeen they don't know lifekaaga inuu hell ahaa, nothing ee waxba kaama oga. Ee ku yidhahdaan hooyo ama aabo waraaqdana dhisoo sii arag, hooyo ama aabo you know what I did today, this is what I did today, ee kuu akhriyaan. Ba adigina maskaxdaada it's okay inaad nolol xigti ku jiri kartid, inay maskaxdaada adigina ay ku furan tahay qof maaragta mistrust kugu sameeyey, qof ibni aadankaa xanaajiyey, maskaxdaada ay ku buuxdo. Waxaa samaysaa that minute oo ilmahaas kusoo kor istaago, waxaad tiraahdaa okay, cunugaan maskaxdiisa happy waaye, laakiin I don't want to destroy it. Waxaan sameynaa inaa adiga isfariisid oo dhahda okay, waxaan aniga waaye, hirkaas baastada soo qaadaya waaye, let me hirkaas daboolka ka qaado, let me aan isdejiyo. Cunugii aad tiraahda okay, haddii xataa ay gudahaaga kasii guuxayso, cunugii inuu kaa dareema aad ka baqayso, waxaad dhisaa hooyo ama aabo kan maa lagu soo siihaa, give me 1 minute, adigu qoslaa, smile samee 1 minute, gal meel maskaxdaada deji, neefso, neef qaada, isa soo deji, abaar ilmahaas ku abaar hadal wanaagsan oo maskaxdiisa dejinayo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.